goobtan aan taaganahay waa meesha uu ku dhashay daartan iga dambeysa aan idin tusi karaynin sababa amniga la xiriira Cali Abuukar Cali oo ahaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo 20 jir aha oo lagu dilay meel halkan hadda u jirta 500 oo tilaabo hadaba Cali ayaan reerkooda gurigooda booqday halkaas oo iga warameen qofka uu ahaa waxaad garan kartaan arintu ay cusub tahay maalmo qura ayuu geeridiisa ka soo wareegtay aan kamarad in la hor dhigo waa wax laga fiican yahay laakiin waxa iga sheekeyeen qofka oo ahaa nin aad loo jecel yahay waxbarashada diinta iyo maadigaba ku wanaagsan isla mar ahaantaana ahaa nin dhalinyaro oo basketballka dhalinyarada bara xaafadana aad looga jecel yahay guulo waaweyn ka soo hoyay hadaba Cali ayaa ka yimid waddadan haatan idin muuqata ee buundada halka ka muuqata ayuu ka yimid asagoo ka soo dhaqaaqjiyay 7 fiinimo meel uu dhalinyaro uu ku barayay basketka oo gabdho iyo wiilal isugu jira dabadeedna walaalkii ayuu soo maray xaafadda degmada Iilin ayuu soo maray walaalkii oo meel timanka timaxiira jooga wuxuuna ku yiri inaan keen gurigii aanu aadnay walaalkii ayaa ku yiri waxaan doonayaa inaan timaha sii xirto halkan aan sii joogay erdo iska tag Cali ayaa hadaba waddadan tooska ku yimid wuxuuna hareer maray gurigiisii si uu hooyadii u raali geliyo raashin ay jeceshahayna uu ugu soo qaado waxaana ahaa nin dhalinyaro oo baariya dabadeedna waddadan ayuu toos u maray hooyadii oo gurigan ku jirta ayaa ila hadli kari weyday iyadoo qaracansan beerkuna isdhex yaallo haatan waxaanu tegaynaa goobtii lagu dilay eena keena waddadan haatan idiin muuqata ayaanu raacaynaa meesha lagu dilayna waddadan ayay ku taallaa waxayna noo jirtaa ugu yaraan taqriiban 500 oo tilaabo sida uu maabku ii sheegayo haatan ayaanu tegi doonaa goobtii iyo dukaankii weliba uu isagu doonayay inuu hooyadii wax uga soo gado qadartuna waa meesheeda waxaagaaki haatan waxaanu ku soconnaa goobtii Cali lagu dilay waxaa la ii sheegay inay ubaxyo la dhigay dadka xaafadda deganna ay aad iyo aad oganaxayn dilkiisa lama filaanka ninkaa dhalinyarada ah ee markaa isagoo danihiisii wata bulshadii u shaqaynaya cidna aan dembi ka gelinin booliisku hore aysan u qoonin oo nin dembiila uusan ahayn jaamacad dhiganay jaamacad iyo waxbarashadiisii ku mashquulsanaa haddana markaa la dilay waxaagaag waa meeshaan weeye meeshaan hadda idiin muuqata basku marayo ayaan waxaanu waxaagaag waa halkan baa laygu yiri waa yahay waxaan u malaynayaa waddadan haatan halkaana inay tahay oo laygu yiri waa meeshaan weye waa hagaag halkan ayuu Cali soo gaarayaa 7 fiidnimo iyo barkii inta uusan dhicinin dilkan fooshaxun haatan waanu deganaynaa waxaanu eegaynaa bal meesha sida ay tahay waxaanu isku daynaa bal dadka deriska inaan la hadalno so maxamed what did you see what did you witness the only thing I saw was he came here and he called for help he said call the ambulance for me yeah that's about it and then he collapsed yeah was he bleeding yeah from where from his here or was it from his belly yeah like next to his kidneys yeah he was bleeding and was there anyone else around yeah two customers there was three customers around two customers that helped customers. Two that helped him up and is where the flower is or is where he collapsed yeah so, let me just explain what it happened here and then he went there the police moved him and you know okay just let me just explain that waxa uu kan ayuu Cali noogu yimid albaabka dukaanka ayuu noo soo galay asagoo leh halay caawiyo halkaas kelida hoosteeda ah dhiigada ayo halay caawiyo ayuu yiri intaa markuu yirina istaaga ayuu ka dhacay buu yiri dabadeedna halkan oo aan haa tigi doono ayaa la dhigay meedkii ayaa la dhigay asagoo wali nool laakiin dhiigii ka baxayo ninkani wuxuu ahaa dadkii markhaatiga ahaa ee arkay exactly wixii dhacay iyo say wuxuu dhaceen brother Mohammed tell me around what time was this 7:50 on the dot yeah so it's 7:50 Friday evening weye
And then he said to you, please call ambulance. Yeah, that's his last words. Call the ambulance, I got stabbed. Did he speak to you directly? Yeah, to me. He spoke to you directly? Yeah, and that was it. That was the last words. And then the customers, you know, helped him out, you know, CPR when they were calling. Did you call the ambulance or somebody I else? I called and someone else called at the same time. Somebody else called the ambulance? Both. Okay. Yeah. Calling customer, you know. Right. Yeah. So, Muhammad waxa uu ahaa qofkii la kulmay una arkayna Cali uu ku yiri fadlan hal ay caawiyo. And while midiba la igeliyay ee booliska la igu yiraa ayuu yiri. Maxamed wuxuu ahaa qofkii witnesska ahaa ee goob jooga ahaa ee arkay wuxuuna nooga warbixinayaa waxa uu arkay iyo sida ay wax u dhaceen. So Muhammad, what happened after that then? Then the police took over the scene. And we had police to go. And the paramedics. Yeah, and then we had to go. We had to leave. They told you to leave. Did they ask you to shut the shop down? No, they took over. Right. They left the shop open. Did they ask you the CCTV camera? Yeah, they took everything. They took the CCTV camera. Yeah. What did you see in the CCTV camera? Nothing, we just gave, they took the box. Oh, they took the entire box? Yeah. Before you review? Yeah. Wuxuu yiri booliiska ayaa waxay qaateen markiiba CCTV kamarooyinkan gudaha ku xiran ayay qaateen buu yiri si ay markaa u eegaan wixii dhacay iyo sidee wax u dhaceen. Waa arrin laga xumaado wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo halkan doonayay hooyadii inuu casho uga iibiyo aad u jecel yahay si uu farxaddeeda uga qayb qaato ayaa waxa dhacday in midii lagu dilay xilli uu caawinayay haweenay la weeraray oo ay jaar ahaan jireen. Waa sida hadalka loo dhigay. Haweenaydaas oo da'ahayd ayaa halkan lagu weeraray inuu caawiyo isku dayay isagoo wanaag sameynaya ayuu naftiisii ku waayay. Haatan waxaanu eegaynaa goobta uu yaalay iyo falaawarada la dhigay si wax u dhaceen. Halkan haddaba aad arkaysaan ubaxyada iyo falaawarada yaalla waxa weeye iyo weliba shamacyada weli baxaya ee dabka uu ka baxayo. Dadka deriska ee halkan jooga ayaa dhigay si ay u tusaan siday uga xun yihiin dhibaatadii iyo tacdiyadii foosha xumayd ee halkan ka dhacday ee nin dhallinyara ee waxba geysanin loo geystay. Jamie ayaa ila jooga oo ah nin ka mid a dadka dhallinyarada ah ee halkan degan, aabihiina uu garanayay Cali Allaha u naxariistay oo halkan meydkiisii laga qaaday habeenkii jimcahan soo dhaafnay. Respect. I come to pay my respects to Betty because my parents know her. I literally just finished work. I just wanted to pass by and pay my respects. So Betty was the woman that had been attacked in the first place? Yes. And then subsequently Ali was attacked? Yeah. So what have you heard so far from the neighbor? Well, I heard Betty came to the kebab shop, right, get some food, and she got attacked and Ali was there. And he protected her, and, well, he kept her living. He kept her living. And So if it wasn't Ali to rescue him, to rescue her, the situation would be different today. Yes, 100%. 100%. I don't think she would be here if Ali didn't step in, you know. So he literally saved her life then? Yeah, he saved her life. Jamie ayuu ahaa ninkan halkan ila hadlaya oo u yimid halkan in uu islaanta Betty la yiraahdo Ella markii horeba weerarku uu ka bilowday oo timid inay dukaankan ka cunto ka iibsato naga dambeeya la weeraray dabadeedna uu Cali isku dayay Allaha u raxmadeeyay in uu caawiyo ayadii ayuu badbaashay isaga ayaana ku naf waayey. Waxa uuna u yimid sida arkaysaanba isagoo nin ajnabi ah in uu ayadana maaragtay ixtiraamo Calina Allah unaxariista ixtiraamo. Waxaa kaloo ila jooga Igran oo ah gabar Soomaaliyeed oo halkan aan kula kulmay oo aan jeclahay laftigeeda inaan wax ka weydiiyey. Igran, maxaa marka hore halkan ku keenay? Walaal, waxaan deris baan la ahay. Waan ka xumahay walaalkay Cali si fool xun u dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wiil yar oo wuxuu ahaa wiilkii laba sano ka weyn, isku meel bay ku ciyaari jireen futboolka. Waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, allahu naxariisto. Waa kaasa. Seed ku ogaateen Cali inuu la dilay dhibaatadan se u dhacday se uga war heshen ka xaafad ahaan? Runtii aniga aroortii baa la ii soo sheegay, laakiin xaafaddu dhammaan se u dhan tahay fiidkiiba way ogaatay. Waayo meesha waa meel loo kale oo baabkiisho baa ku yaalla. Marka xaafaddu way ogaatay, kumurtiga xaafaduna kulli wuu isku xidhan yahay. Marka saasaa waa laga warhayay. Inuu halkan maamada caawinayayna dee waa la ogaa, waa la maqlay.
aan igran aan waxaan dareemayaa layna sheegay inay dadka qaar kood baqanayaan oo ay ka walwalsan yihiin in dhibaato kale dhacdo wax cabsi ah qabtaan ma jirtaan ka Soomaali ahaan idinku ha community ga Soomaalida kulli waa cabsanoyaan aan maxaan ku dhahday cabsi badan waa iska jirtaa kulli community ga Soomaalidana dad aad isugu xidhan weeyihiin marka ilaahay dahay nooyo si raban leenahay insha Allah waa gartay dadka xaafadan degan maxay u badan yihiin marka aad qiyaasid wallahi cadaan badanna waa degan yihiin ajnabi badanna waa degan yihiin waxaan u maleynayaa ajnabiga inuu badan yahay hadda 10 sano aan deganay xaafada ajnabiga ku badanaa u maleynayaa maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta Soomaalida barnaamijkan daawanaya Brit Somali TV waalidiinta waxaan leeyahay isku xidhnaada iska warhaya إلهينا خير بدن هيدن سيو إن شاء الله وأقرتي وحي هيد إكران وآه ويه الصوماليات وكم إذا جدك هل كان حافظ دكاقلو ويقول رميسي سيدي وحوما قشي سيدي وحود عين ولي وحا نوص على داو ذي لما داو نيسان باريتان كأنو كو إيجينو برنامج كان نكان لن يرادا إيه سيدي فوش عن لو جري إيه إسلام ليرا هذا بتي إيه أيدو سيديتن إيه لابا جرأة لشيغي إنو عاويني oo goobtan lagu weeraray iyada oo laftigeedu doonaysay inay dukaankan cunto ka iibsato ayadii asagoo caawinaya ayaa midii halka kaliya hoosada laga geliyay waa sidoo maxamed oo goobjoog ahaa ee ninka dukaanka gada uu noo sheegay dabadeedna wuxuu yiri hal lay caawiyo midii baa lay geliyay halkaas ayuu ku nafwaayay qaybaha kale oo barnaamijka ayaanu wali ku guda jirnaa aad iyo aad u maasantaa ku mahadcelinayaa halkaan aad haatin arkiisan waa ubaxyadii la dhigay iyo waliba mashamacyadii fartimaha isku ku jira ku qoran haddaanu akhrino waxaa ka mid ah rest in peace nabadgelyo gurigaagii ku tag ayaa ka mid ah aad arkaysaan mid kale halka ayaa la waxa uu yidhaahdaa si wuxuushnimo ayaa lagu dilay ayuu leeyahay halkan waxaa la saaray tusbax iyo shimbirtaas garbaha la aad moodid ay yiraahdaan waa malaa'ig oo kale mid kale waa kana cali wey miss you ayuu leeyahay and we will always miss you John were you this pub today night? No, I wasn't. Usually you're one, I am. The local pub. So what have you heard so far? I heard that he was sticking up for an old woman and Betty, her name's Fair play to him. Yeah. Waxaan ninkaan hadda la hadlayna waxaan lahaa John shuu ii sheegay babkan oo meelaha khamriga lagu iibiyo ayaan jimco walba u soo qaxwo tagaa ayuu yiri maanan arkin wixii dhacay laakiin waxaa la ii sheegay ninkaanu waa nin dhalinyaro wanaagsan islaan da' ah oo halkan lagu weerarayna uu garab istaagay kan oo kale waxaa ku qoran aad iyo aad ayaan oga xunahay wixii ku dhacay qalbigeenana wuu kuu daqnanayaa ayaa ku qoran fariinta mid la mid ah ayaa Cali waxa uu ahaa wiil la jecel yahay iyo walaal saaxiib oo xaafadan xidig u soo baxday oo ahaa laakiin si lama filaan ah looga qaaday Cali waxa uu dhintay dadaalaya qof muslim dabcan qoray isagoo dadaalaya isagoo oo danihiisa qabsanaya ayuu dhintay dadkana caawinaya alla waxaan ooga baryaynaa in uu ilaahay u raxmado wadnana waa lagu sawiray sida idiin muuqata fariinta ayay ka mid tahay halkan imaanaysa fariimaha ayaa isu soo taraya kan garbahaas ayaa ku sawiran tusbaxaasna dusha ayaa laga saaray ood arkaysaan oo arrin tusaysa dadku siday xumaadeen ninkan dhallinyarada ee xaafadan xidigta nuuraysa ka ahaa ee la qaaday inta badan waxaa maqashan nin soomaaliya wax dilay ee wiil soomaaliya la dilay oo gaan ku jiray ama daroogo ku jiray ninkaanu intaasba ma uusan ahayn waxa uu ahaabay tiri yidhaahdeen dadkii yaqaanay oo reboortka laga qoray markaan akhriyay perfect human being buu ahaa hadduu qof dhammaystiran jiray bay leeyihiin asaga ayuu ahaa Cali allah u raxmade waxaadna dareemaysaa dhibaatada halkan ka dhaca intay la eg tahay waxaad sawirataa adigoo dhallinyaro ah 20 jiro noloshii haatan kuu bilaabatay hooyada inaad dukaankashin uga doonaysid dabadeedna qof la weeraray oo da'a oo 82 jir ah 80 kor u dhaaftay inaad caawisi isku dayay dabadeedna miji lagu hadalkiisii u dambeeyay waxa uu yiri kelida
booliska uu igu yeeray halay ambulance igu yeeray halay caawiyo midii ayaa la galiyay sidoo loo sheegay ninka marqaatiga ahaa ee maxamed waa really sad story oo qof kasta taabanaysa ama la hoow ama halahaan in intaas waxa ka dhana markaad cali hooyadii markaan cali hooyadii gurigay si galay oo muna la yiraahdo hooyo ajeeb ah aad iyo aad daqnatay dhibaatada ku dhacday waan ku dhici kari waayey inaan indhaheeda eego xusniga iyo walwalka iyo murugo ka muuqatay awgeed daris ayaa baran karaa arrimahan oo kale waxayna tusaale u tahay wiilasha dhaqanka soomaaliyeed aysan ahayn kulligood kuwa iswada dilaya oo ayagu dhibaato wada balse kan uu ahaa mid laga gardaran yahay dhibaatana aan weliga geysanin wadada aad iyo aad u badana oo dad fara badan ay isticmaalaan oo ah wadooyin isku xirta laba xaafadood ee dhinacaana oo ah Bradford oo meesha wax ka dhaceen ah iyo dhinacaan iga dambeysa oo degmada Ely ee dhacda oo galbeedka magaalada waxaan la taaganahay gabar soomaaliyeed oo aan doonayn sawirkeeda in la baahiyo magaceedana aanu bedelnay calina si wacan u garanaysa marxuumka allah u naxariiste ninkan kalena horey u aragtay ee lagu eedeynaya inuu wax jilay oo noo sheegi doonta ee waxay ka ogtahay walaal soo dhowow waa ku mahadcelinaya waad mahadsantahay cabdixaafid marka horta aniga maxaa la dhahayo gabar xaafada degan baan ahay ilaa 22 sano baan xaafada degan ahay marka maalintii jimca ahayd markay ahayd ilaa 12kii gabar oo jaarkaaba ay soo wacday waxay igu tari dhibaata meesha ka dhacday marka waxaanan ka cabsanaynaa ilaa 8 inuu wiilka cali yaho marka waanu naxnay markii maxaan samaynaa baan dhahnay marka waan soo cararay halkanaan imaanay hooyadii baan la kulmay meeshii askar wada xirtay marka askartii laakiin ma ino ogolaan inaan meedki aragno hooyadii gurigii baan ku xeninay waan yaraha calming down calm down gareeyay marka markii ayadii waxaan ku dhahay deey orod salaad iska tuko manaan rabin inaan u sheego inuu wiilkeediyo laakiin wiilashii oo dhan kuwaan dhalnay iyo kuwi xaafada oo dhan dhalinyaradii oo dhan xaafaday taagnaayeen meeshay joogeen meesha way ooynayeen waana 95 waa asaga inuu yaho because gaarigiisana meeshuu joogay waa gartay cali iyo isadoo goor heshaynaysay wuxuu dhaceen iyo xilligii la qaaday inaad goob joog ahayd inaad aragteen waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo qofka dilay dadka waxaa la yiri xaafad waa la wada yaqaanaa shaqsi la garanaya ayuu ahaa maxaad kala socotaa arrinta adigu haa aniga kaseeto dhowr mar markaan shaqada ka imaado meelahan baan ku arkaa ilaa samarkii lockdownkii oo dhan waan ka cabsani jiray because markaad eegto waad arkaysaa nin inuu yaraa wax dili karo kale waad ka cabsan jiray markasta ilaahay baan ka tabay waxaa ii sawirtaa siduu weeg yahay waji ahaan muuqaal ahaan da ahaan meeshuu kasoo jeedo ahaan waxa weeye waa nin ilaa 70 waa la noo sheeg laakiin aniga 30 aniga ilaa 30 jir baan ku qiyaasay marka waxaad arkaysaa asagoo yacni bahdilaan oo dhar wasaq qabo oo maaragtay qashinka McDonald-ka qashinku jibis kala soo baxa sigaarka biinku kala soo baxa marka waanu ka cabsani jirnay gabaraan ilmaadeerna oo jaarnaho xitaa waxay dhahday samarkii wii soo ceebsaday candhuufo igu tuki dukaankii baan galay quraarad oo maxaa la dhahay olive oil baan soo qaatay haddaad iga daba imatoon kugu dhufanaya waxaan la joogaa laba gabdhood oo yaryar oo iskuulka la dhigan jiray cali oo aad iyo aad u ilmaynaya calool xumo fara badan ay ka muuqato waxayna iga codsadeen wejiyadooda inaan la tusinin magacyadoodana aan bedelno marka ubax iyo caayishaan ugu yeeraynaa si aan loo garan qofka yihiin waxaana weydiinaynaa waxa ay la socdaan abti tell me how you come to how do you know Ali me and Ali went to school together come a little bit more closer yeah go on Me and Ali went to school together. Me and Ali went to school together. He was a very good boy. Ma hadli karto way ilmaynaysaa dabcan waa gabar yar ah. Gabadhan kale u dhiibaya. Abti, tell me what you remember about Ali. Ali was the most kind-hearted human, like the most kind-hearted human person you come across, always caring, always put people before him. And that's what took him, but subhanAllah. I know you traumatized one of them. What would you like to say? He was a very kind, caring human being. He cared about everyone and everything. It doesn't matter about race, age, gender. Mm. He wanted the best for people. He was always inspiring people.
pushing them to do good, whether it's education, deen, everything. He just wanted the best for people. And inshallah, we reunite with him in Jannah. Inshallah. Hatun halay shagi ninka dilka ku eedaysan ee u xiran ee 37 jira guriga uu degan yahay halkaan aan ka fogeyn waxaan soo eegi doonaa gurigiisi oo la ii sheegay in daaqadihii oo dhan la daboolay waxaan soo eegi doonaa sida ay yihiin albaabkiina la xiray oo daboola la saaray si aan loo gelinin waxaan soo eegi doonaa baaritaan booliis ayaa ka socda sida la ii sheegay haatan waxaan u socdaa guriga ninka la leeyahay waxa uu dilay ee eedaysanaha gurigiisa si aanu idin kugu soo timana bal gurigiisa sida uu eegay waxa la ii sheegay in ninka eedaysanaha ay wax dilay oo halkan degan yahay haatan aan ku socdo oo meesha dilku uu ka dhacay u jirta ugu yaraan 100 tilaabo gurigiisana waxa la ii sheegay in safiitooyinka oo dhan gurigiisana waxa la ii sheegay in safiitooyin lagu diday booliisku maalintii oo dhan ay joogaan ay baaritaan ku wadaan bal aynu eegno gurigiisa sida uu yahay iyo meesha uu degan yahay weli waanu soconaa gurigiisa wadadan ayaa looga leexdaa baa la yidhi albaabka nambarkiisa waa hayaa laakiin ma doonayo anigu inaan sheego oo arrimo safetyga la xiriira awgeed ayaan u sheegi karinin All right, brother. How are you? guriga waa kana safiitooyinkaas ayaa ku dadan nalalkuna waa u dansan yihiin hadday way daarnaayeen haatan waa la damiyey qof baa ku jira ama dad baa ku jira kaas nalalku waa u daaran yihiin safiitooyinkan brother do you mind if I ask you if you know this gentleman at all? I didn't really speak to him. No. No. But you live right next door to him. Right next door, yeah. He didn't really speak to anybody, really. He was always keeping to himself. It was all quiet. What? Do you know his age? What he looks like? He's black. Is he brown? Black. Yeah, us. Yeah, I don't know his age. He's quite young. Yeah. Does he live by himself? Yeah, probably by himself. All right. Okay, brother. Thank you. All right, boss. How are you? Thank you very much, guys. Is he live here with you? Okay. صاحب الرسالة كسام بوحان thank you صاحب الرسالة no I am not a relative thank you صادر كسامبا دكتي غوري سواكن غوري كل دكتي كنا ولا أيام أتغني صورة ولا يسني حين نوش again you know half Amazon on هذا الإنسان thank you very much thank you من Amazon وكل جيس غوري أيام أتغني ومجدي حوا عبسي جفت كل جينا واحد هذان حافظة إذن تصو وحافظها يعني دكا هنتظر بدن على هاي الدقينين لكن تظهر بدن أو شقيستة أو شرف له أيا جوجة تربية الجرافيتي وكذا يلا